wafti ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo ka yimid dowladda Puntland ayaa waxay gelin ka dambeeyay maanta soo gaadhay magaalada Buuhoodlo. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka waxbarashada Maxamed Cabdillaahi Xasan, wasiiradda haweenka iyo qowska dowladda Puntland Naciima Cabdiraxmaan Cumar. Wafdigan ayaa waxaa soo dhaweeyay maamulka gobolka Cayn, uu horeeyay guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, maayirka magaalada Maxamuud Axmed Shiro, taliyaasha ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wafdigan ayaa waxaa u yimid qalinjabinta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodlo oo maalinta beriya ku beegan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay maayirka magaalada Buuhoodlo Maxamuud Axmed Shiro iyo guddoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed. Ugu dambeynta hadalka waxaa soo hadhay wasiirka waxbarashada Maxamed Cabdillaahi iyo wasiiradda haweenka Naciima Cabdiraxmaan. Wasiirada ugu horeeya wasiirka waxbarashada iyo wafdiga ballaaran xubnaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland, mas-uuliyiinta kale ee heer gobol iyo heer degmo halkan ku sugan, waxaan sharaf noo ah galabta inaan degmada Buuhoodlo xarunta gobolka Cayn ku soo dhaweyno wafdi ballaaran oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeedba inaan halkan ku soo dhaweyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, runtii sharaf bay noo tahay, aad baa ugu faraxsannahay imaanshihiina iyo waxa ka leedahay waqtiga dheer ee aad soo bixiseen iyo safarka aad soo gasheen oo noognayn usan dalxiis ahayn ee uu yahay safar shaqo. Masaafada intaa leegaad soo marteen, waa idinka mahad celinaynaa dhammaan degmada Buuhoodlo iyo dadweynaheeda. Waa idin diyaar, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinka mahad celinaynaa insha allahu tacaala. Soo dhawaada, ku soo dhawaada magaalada Buuhoodlo ee xarunta gobolka Cayn. Waxaa sharaf noo ah inaad safar dheer noo soo gasheen, saad noola qayb qaadataan, aad noola dareentaan horumarka nabadgelyada ka socda magaalada Buuhoodlo ee xarunta gobolka Cayn. Runtii sidii hore waxba ka bedelan, inaad nala qiimeysaan, nala eegtaan, aad wax noo qirtaan mana doonaa insha allah bismillaahi kariim. Waxaan kale oo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Dr. Cabdillaahi oo isaguna qabanqaabada iyo soo dhaweynta invitation-ka lahaa, aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan leenahay Buuhoodlo, Buuhoodlo mar hore maaha, gobolka Cayn gobolka hore maaha. Waxaan si gaar ugu faraxsannahay wasiirada kala duwan ee gobollada kale Puntland ka yimi inay maanta Buuhoodlo si wacan loogu soo dhaweeyay ay yimaadaan nidaamka nabadgelyo ee horumarineed. Waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay ka sakow madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xukuumadda TN iyo TIGS oo horumarkan ballaaran qayb lixaad leh inta ay joogeen ka qabteen. Aniga wasiir ahaan, wasiirka wasaaradda haweenta iyo horumarinta qoyska, safarkii ugu horreeyey oo aan u soo baxo oo aan ku booqanayay gobollada Puntland waxaan ka bilaabay degmada Buuhoodlo. Taas waxay i tusinaysaa inaan anigu ahmiyad weyn u hayo deegaanada laamiga ka fog. Aan ogahay waxqabadka goonnida ah ay u baahan yihiin. Galabta waxaan leeyahay Buuhoodlo waxaa ka jira amni, waxaa ka jira baraare, waxaa ka jira horumar. Waxaana soo dhaweeyay dad sharaf leh, qiimo leh, gob ah in loo yimaado iyo in loo hoydaba mudan. Soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen waxaan ballan ku qaadayaa inaad waxqabadkeeda heshaan. Si gaara galabta waxaa ii farxad gelisay ardadii social worka oo wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ay sabab u ahayd in la keeno degmada Buuhoodlo, qalinjabinteeduna ay dhacayso berriti. Tii farxad bay noo tahay dhammaantayo inaan galabta magaalo taariikheedka Soomaaliyeed ee Buuhoodlo la yaqaan dalkan iyo dadkan iyo ummadda degtaa waxay tahay iyo waxay guddo inaan galabta halkan ay dowladda Puntland ay kala kulantay soo dhaweyn qiimo iyo sharaf leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan shacab weynaha degmadan Buuhoodlo, guud ahaan gobolka Cayn oo uu guddoomiyaha gobolku hogaaminayo iyo howlwadeennada faraha badan ee kala duwan. Sidaa wasiiradu ay ballan qaadayna halka kan wafdigan ballaadhan ee maanta maraya, kuwa ka horreeyayna waa yimaadeen, kuwa ka dambeeyaana waa iman doonaan. Weliba waxaan rajaynaynaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay yimaadaan. Baaraja baan aad Najaa Maxamuud Salaad, Telefishinka Caalamiga CBA, magaalada Buuhoodlo.